ka nomadic diplomacy organization ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaan nado ayaa buu hadlay waxa uu ku qabtay xaflad ballaaran muhiimada xafladaas loo qabtay ayaa waxay ahayd ururkaas oo ku soo bandhigay barnaamij lagu magacdaray saxaxo oo buu hadlay ka hargelay ururka sool sanaag iyo hawd ee fadhigiisa ay dalka Finland barnaamijkaas oo ku saabsan mashruuca la dagaalanka nabaad guurka وحنا حفلتنا نكسر قيم قبل دماء بقيبها كلا دوين برشلونة وانت كل رقم بوها اللي وحنا أقول ريان كاكار لعاقل محمد إسماعيل جورح وها قدوميها أورو الكنادو إيه جو الكعين وفافين كبهي مشروع عني وحوي يعني دار تعمل الساعة سهلة إلى تقالن كا لما تقول كأيو طيان تدرتا وحا فري أورو كل إلى دو سور سنة يهود dalka Finland fadhigiisu yahay aan xaqiiqda markay ururku ay arkeen dirtii sida ay u dabar go'ayso markii ay arkeen baahida dirta loo qaba markii ay arkeen dadku sida uusan u dareensanayn dirta qiimaheeda waxa weeyaan dagaanka rag aqoon laba soo direen isla markaana waxa weeyaan seminar farabadan ay ku qabteen isla markaana waxay hejiseen beertan midhihii ka soo baxay aynu arkayno marka waxa weeyaan waxa aasaasay beertaas oo deegaanka ka suurta gariyay ururka saaxiib la yiraahdo Soo Sanaad iyo Hayd ee fadhigiisu yahay Finland waxa weeyaan ilaahay xajan iyo xasanaad ka siiyo xaqiiqiyana waa arrin ugubo oo aan deegaanka hore uga jirin waxa weeyaan waxaynu kala ognahay innaku dad reer guuraa yaba aynu nahay waxaynu ku noolahay waxa weeyaan xoolaha xooluhu waa dhirtaas ay ku nool yihiin waxaanu kala ognahay nolosha qofka bini'aadamka ah oo dhan dhirta ayay ku xaydaamantaa aniga ku hadlay afka isfafaysarka saxansaxo jaamacaya saxansaxo adeerisida certification guarantee project buhoole firaciisa buhoole waxaanu doornay 200 oo geed kuntan kula ahaayeen kuntan waxay ahaayeen dhirta la yihaahdo vegetative plants ee laga talaalo laanta iyo jirida 200 kuntan waxay ahaayeen dhirta laga talaalo iniinta salaashan iyo shan geed ka mid ah idinkamaana badsan intii badan lay idinka laga soo dirin salaashan iyo shan geed ee salaashan shan geed ka mid ah dhirtaas halka laga diyaarin doono muhiim walaalna qaybin doona deegaanka ayaana laga faa'iideysan doonaa waxaa lagu talagalay xubnaha bulshada ee dhammaan jooga halka si siman mid walba geed ku rabo iyo ku jecaysto iyo ku yaqaan faa'iidadiisa uu qaadan karo waanu ku qoray laakiin shuruud waxaanu samaynaynaa lambarkiisa aan qoronaynaa geedka magaca uu yahayna waan qoronaynaa waanu kusoo koreereynaa sida uu ula dhaqmay geedkaas waayo geedka sida bini aadamka iyo xoolaha meel laga barbaariyo ayaa loo barbaariyaa geedka faa'iidada weyn markan ka taabto iyadoo khayr allah siiyo xiliyoreyn ka hadheen geedku waxa weeye marka ugu horeysa xashari ahaan waa loo sheegay xagga kale faa'iidada koowaad waa soo celinta nafaqada dhulka haddii nafaqada dhulka soo noqoto dadka iyo duunyada iyo meelaha deegaanka ilaahsanaystay dhammaan way ku noolaanayaan taalla iyo arrimaha laga hadli doono waa noloshii bini aadamka oo dhan waxay ku dhisnaayeen wey haddii daaqa la waayo wax la cuno la heli maayo haddii daaqa la waayo wax la daawado la heli maayo haddii daaqa la waayo hawo la heli maayo haddii daaqa la waayo wax la habsado lama helayo sidaa darteed geedka nabiga calayhi salaatu wasalaam beeritaankiisa wuxuu ku sheegay in ajri weyn uu ku jiro ciddii harsato sadaqay kuu tahay ciddii midhihiisa cunta shimbirnaha cuno waxa weeye sadaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay iyadoo la fasahaadiyana qur-aanku wuxuu ku sheegay inay dhib weyn iyo arladii oo la fasahaadiyey tahay dhirta oo la xumeeyo iyo beeraha oo la qarribo iyo deegaanka wax loo dhimo iyaduna waa jariimo weyn oo ilaahay agtiisa lagu xisaabtamayo ama lagaala xisaabtamayo weyn runtii waxaan aada ugu mareeyey akhyaartii iga horeysa ay sheegeenna deegaanku ama ilaalinta deegaanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka iyo xayawaankaba sida ay sheegeen akhyaartu deegaankuusan deegaankiisu uusan ilaashanayn oo geedka aan la ilaalin ee nolosha bini aadamka iyo xooluhu isku xidhan ogtihiin oo meelaan xoola lahayn dadku kuma noolaan karayo xoolihu waxay u baahan yihiin
دیگر دیوی باهی مریف آه گیت دیوی باهی هن هر دیوی باهی هن گیت کو فایده اولیه دیوی کا نگاه بیا گیرو هدیه های گمرات یا هدیه های گیر حرب یا هدیه های گیر عافیمات یا هدیه های نوع ورطه گیت کو فایده میاد.